xilli ba maxamuud xuseen guud baay oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedkii shabeelle ayaa waxa uu shacabka reer shabeelle ugu baaqay inay dhistaan wadooyinka burbursan ee mara deegaanada hir shabeelle sida ay warbixintaasi inoogu hayso wariyahayaga xaabaladan daa'uud nuur xildhibaan maxamuud xuseen guudbaayo oo ka mid ah mudanayaasha dowlad goboleedka hir shabeelle ayaa waxa uu shacabka reer hir shabeelle ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan amniga. Waxa uu sidoo kale xildhibaanku ka hadlay wadooyinka burbursan ee mara deegaanada dowlad goboleedka hir shabeelle. Waxa uu sidoo kale sheegay in shacabka reer hir shabeelle haddii ay iskaashadaan ay dhisan karaan wadooyinka burbursan ee maraha deegaanada dowlad goboleedka hir shabeelle. Xildhibaan maxamuud xuseen guudbaaye ayaa sidoo kale sheegay in shacabka reer hir shabeelle haddii ay isku darsadaan min hal dollar ay ku dhisan karaan wadooyinkooda. Oo degmada la shaqaysiin si amniga loo sugo. Maanta meeshan waxa lagu fadhiyay waa amni. Waad la socotiin dadka warxumata shiil badan ay sheegayaan. Hebelowsaan waaye, meel xeblasaan waaye, wadan tuul heble lama tegi karo, tuul heblasaan waaye, waxaas waxba kama jiraan waaye. Kama jirto deegaankiina dhista, xaquuqda ay degmada idinku leedahay iska bixiya, wadadaana dhista, hal hal dollar haddaad isku darsatiin wadada maanta ay ku dhiban tihiin, qofkiiba hal dollar, waxaa laga yaabaa taleefankiina meeqa jeer hal dollar idinka qaldama oo la soo celi waaye. Halkaasaa wadada dhiso. Ma been idin sheega xaqiiqiyan halka dollar oo idinka qaldamaayo oo lambaraa rabti inaad u dirto oo maanta aad nambara ogtihiin ku dirtiin adi dhiso wadada, ama wadada jayga ha noqoto carfiid ka dhaca, ama wadadan ishe maaragtay balcadaada ha noqoto, ama laamiga weyn ha noqdo, haddaa iskaashana wax badanaa qaban karnaa. Waxaa idinka codsanaynaa inaad wax badan qabsano deegaanka inaad dhisano garanno. Hadda waad garateen wadooyinka maraha deegaanada dowlad goboleedka hir shabeelle ayaa ah kuwa aada u burbursan isla markaana u baahan dib u dhis. Xaaladan daa'uud nuur, telefishinka caalamiga Africa Cable, Jowhar.